Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay, oo ay hoggaaminaysay ku-xigeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Marwo Aamina Jaane Maxamed. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta bulshada, xoojinta xiriirka wadashaqeyneed ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, dhammaystirka doorashooyinka dalka, awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka, iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka mid ah dalalka dhowrka ah ee ka tirsan gobolka, oo ay socdaal ku marayso ku-xigeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa ay ku bogaadisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed horumarka ay ka xaqiijiyeen dhinacyada dib u dhiska ciidamada, ammaanka, hannaanka deyn cafinta, kobaca dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo sidoo kale la tacaalidda cudurka safmarka ah ee COVID-19. Markii uu soo gabagaboobay kulanka, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Hadda noo soo dhammaaday shir qaybtii hore, shir aan la galnay ku-xigeenka hogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Marwo Aamina Maxamed. Shirkaasoo ku saabsanaa arrimaha dardegelinta, arrimaha doorashooyinka, si ugu dhaqsaha badan loo qaban lahaa doorashooyin haddii aan la idmo, iyo sidoo kale xiriirka dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee waddanka jooga, iyo guud ahaan si loo xoojin lahaa horumarinta dalka. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Insha Allah, waxaan rajeynaynaa in shirarkaas sii socdaan inta waftigu joogo, shirar noocaasoo kalena la sii qabto haddii aan la idmo. Kulankan u dhexeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdigan ka socday Qaramada Midoobay waxaa madaxweynaha ku weelinayay wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Macallin Khaliif iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdi Cali Raage. Dhanka kalena waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.